كله هاد لي أمني جم مجلة خردو ين أنا يعني مشرحين تشركوا قبل كر المجلة ذا سخردو أيام ما أنت لقوا قبتي مجلة خردو قبل كا كركار سيف فاين تور كالكا ونقص ودري حسن جنتلمان وخردا سمال جنا لقص ورما waxa maanta lagu qabtay magaalada qardhe xarunta gobolka karkaar shir weyna ballaaran oo looga hadlay amniga waxaana kulanka inta badan lagu la fagurayay amniga iyo waliba horumarintiisa iyo sidoo kale baaq loo jeedinayo ergada iyo waliba musharaxiinta soo gaartay magaalada qardhe xarunta gobolka karkaar waxaana kulankan amnigu ku aadanaa in guud ahaanba magaalada qardho aan lagu qaban karin wax shir ah oo ka soo horjeeda maamulka Puntland masuuliyiinta kulankan ka hadashay waxaa ka mid ahaa wasiirka dawladda arrimaha sharciga ee dawladda Puntland Yuusuf Axmed Khayr waxaana ka waramaya ugu horeen kulankan amniga iyo waxyaabaha qodobada ah ay ka soo saareen ee looga hadlayay nabadgelyada xoojinta nabadgelyada amniga magaalada iyo arrimaha hadda xogaa maamulka xasaasiyad leeshay dad ergooyin oo ka soo noqday ama ka yimid ka soo noqday garow iyo kuwa ka yimid ee muxuu ahaa dhama inay halkan doonayaan inay maaragtay shir sharci darrada ku qabtaan taasoo maaragtay in maaragtay deegaanka odayaashiisi waxgaradkiisi iyo simadiisuna raalli ka ahayn maamulkuna uusan loo sheegin taasoo maaragtay la doonayo maaragtay in lagu waxyeelayo amniga iyo deganaanshaha deegaanka maaragtay iyadoo la ogsoon yahay waqtigan xasaasiga hawlaha socda iyo muxuu ahaa marxaladda kala guurka ee Puntland hayaanka u tahay arrimaha siyaasadeed iyo xisbiyo iyo muxuu ahaa hawlo lagu jiro markii maaragtay dad iyagu doonaya ama ujeedo gaar leh inay doonayaan inay halkan ka abuuraan magaalada tan oo awalba iska dhibanayd xagga nabadgelyada oo beelaha iska jireen dhibaatooyin haddana maaragtay hadda qolqolada iyo xiisad ay ka abuurato intaas kadib waxaa isna kulankan ka hadlay gudoomiyaha gobolkan karkaar cabdiquraan waxa uuna sheegay cabdiquraan in sidoo kale amniga uu yahay wax weyn in laga wada tashana u baahan tahay waxa uuna sheegay amniga in si weyn looga shaqeeyo laakiin arrimaha u baahan in siyaasad iyo barnaamij siyaasadeedna loogu yeesho waa aan leenahay qolyaha oo ka soo roodi karo dalka dalka Puntland ma leh deegaanka leh guryihii waa qarabeer waa ognahay guryihii qarabeer laakiin haddaa u timaadeen barnaamij siyaasadeed inaad ku samaysaan ku gurisaan kama suurto gasho laakiin waxaa maanta qarni ninkii usoo gulmarayo aanan lagu imaanayo waxa ay maanta tahay inuu ugu yimaado ta dhexda taalla ninkii wax ka qabanaya wax ka badbaadinaya ama taleeda uu sanadka iyo sideeda bilo loo fadhiyay ninkii uu maanta dib ugu raacday ama dib ugu laacday ninkii wax ka qabanaya baa ah inuu maanta gaaro حسن عبدي فري حسن جنتلمان تلفزيونك عالمي جا سومالي شانل برتمها مقالة قردو